بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم maanta oo ay taariikhdu tahay 30kii bishii 12 2016 anaga oo ku sugan magaalada Copenhagen ee xarunta dalka Denmark sida aad aragtaan halkan waxa isugu yimi halbowlaha xusbiga kulmiye laanta Denmark oo ka muuqdo gudoomiyaha guud ee xusbiga kulmiye laanta Denmark Xasan Cabdi Aadan halka waxa idin ka muuqda guddi aad iyo aad u miisaan weyn oo ah guddidii xusbiga u cid garabka haweenka Fati Anisa iyo Ifraax oo ah xubno aad iyo aad u culculus oo ka mid noqday si toosan u galay xusbil xaakinka kulmiye iyagoo garabkoodii uu automatically isu bedelay garabka haweenka kulmiye ee dalkani Denmark haddaba waxaa halkan idin ka muuqda oo guddidii ka joogay isaguna waxa weeyaan Saciid Maxamed Cashuur halkan isaguna waxa fadhiya oo nin aad iyo aad u culus ah waxa weeyaan Axmed Muuse Idaar oo ah isaguna gudoomiye ku-xigeenka dalkani Denmark haddaba waxaan hadda kelmad aan siinayaa aan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha laanta kulmiye dalka Denmark Xasan Cabdi Aadan ku soo dhaw Xasan oo saxaafadda guud waad mahadsantahay Sideed waxaa sida aad sheegtay farxadii ah inaan maanta halkan ku qabanay shirkii aanu ku dhisaynay laanta Denmark mar labaad waxaanu halkan ku kulminay qorweyntii laantan kulmiye Denmark waxaa kaloo iyana farxad ah inay shirka nagala soo qayb galeen garabka haweenka u cid oo iyana maanta si toosan ugu soo biiray ujeedada shirkeedu wuxuu ahaa inaanu dardar gelino dhismaha laantan Denmark ee xisbiga kulmiye horeba u soo jirtay imikana la jaan qaadaysa doorashadan iyo dhismaha wadankeena ka dhacaya dhawaan marka waxaanu dhawaan iclaamin doonaa shirki guud ee laanta oo dhici doona 12 bisha January magaalada Copenhagen ku qabsoomi doona shirkaas guddigii qaban qaabadaysa ayaanu maanta halkan isugu keenay oo halkan ka hadlayay waxa la yiraahdo wixii hordhac shirka uu ahaa alxamdulillah rabbil alamin waanu ku guuleysanay waxaanu qaban doonaa 12 bisha shir aad u weyn oo aan isugu keenno dhammaan xubnihii laanta ka soo noqon doona Congress-ka laanta Denmark haddii la yiraahdo waxa isla maalintaas iyo si guud oo aanu kala hadlahay ugu soo biiri doona garabkii u cid qaybtiisii Jamaal Xali Xuseen ee xisbiga guud ahaan kulmiye la midoobay laantiisa Denmark inta ka joogto dhan baan iyagoon kala hadlahayn maalinta ku soo biiri doona iyana waa farxad labaad marka kulli kelmadeeda waxaan kusoo koobayaa bahweynta kulmiye wadanka Denmark jooga codkayga maqli doono u diyaar garooba shirkaas soo socda dhici doona 12 bisha aad iyo aad bad gudoomiye mahadsan tahay haddana waxaan siinayaa kelmad Axmed Muuse Idaar oo ah gudoomiye ku-xigeenka laanta kulmiye dalka Denmark bismillaahir rahmaanir rahiim aniga Axmed Muuse Idaar in badan ku jira xisbiga kulmiye associations kamid ahaa waxaa maanta ii farxada dib u bilaabidda iyo laba kacleed xisbiga kulmiye iyadoo nagu soo biireen garabyo aad u culus oo ciida ilaahay mahadii waxaanu rabnaa inaan ilaamino shirweyne ummadoo dhan wixii xisbiga nagu taageeraya xisbiga kulmiye sidaan uga dhiganahay xisbiga ugu quwadda weyn ee Denmark sidaa darteed waxaan doonayaa insha Allah ummadda degan Denmark inay nagu caawiyaan wixii xisbiga kulmiye waxaana shirkuna iclaamin sida gudoomiyuhu sheegay haddii ilaahay awoodda leh 12 bisha Janaayo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته aad iyo aad baad mahadsan tahay Axmed Muuse Idaar waxaad ka soo jeedaa family aad iyo aad u culus waxaan filayaa aabaha waxa uu wax ka qoray constitution-ka dalka Somaliland ilaahay ha u naxariiste adigana waxaan ku leeyahay aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa waxaa tahay gobolkii Sool iyo Buuhoodle oo wada socdo oo miisaan leh aad baad mahadsan tahay sidaad aragtaan hadda halkan waxaan ku soo dhaweynayaa qasnajiga gudoomiyaha qasnajiga dalkani Denmark Saciid Maxamed Maxamuud Cashuur ku soo dhawow Saciidow kelmadaada halkan aad ka waranayso farxad bay ii tahay maanta inaan halkan iskugu nimi Soomaalidu waxay tiraahdaa madax meel la salaaxo oo ka sarreeya ma jirto maadaama uu gudoomiyaha hadlay shirna uu iclaamiyay waxaan jeclaan lahaa bahweynta kulmiye ee wadanka joogta inay shirkaan nagala soo qayb gasho waad mahadsantihiin
aad iyo aad baad umahadsan tahay. hadda halkani waxaa fadhiya isaguna guurtida nin ka mid ah oo culus oo ah mustambeedka xisbiga kulmiye laanta Denmark waa abwaan Siciid Maxamed Raan. aad baad waxaan marka hore salaamayaa dhammaan shirkan sharafta leh waxaanan ku hambaliyeynayaa inaan laantii Denmark iyo madaxdeedii iyo mustambeedkiiba ay maanta halkan ku kulmeen waa guul soo hoyatay xisbiga kulmiye in garab miisaan leh oo xisbiga ku soo biiro waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bal hambaliyo xisbiga kulmiye oo aan rajeynayno in doorashada 2017 uu guul weyn ka gaaro laanta Denmarkna waxaan leeyahay shirka aynu u ballanay aynu iskugu nimaadno marka ka hor dhici maayo wixii ku saabsan shirkaasi waxaynu u deysanaynaa waqtigeenu gaarno waa mahadsantihiin. aad iyo aad baad mahadsan tahay abwaan aad baan ku salaamayaa. waxaan hadda halkan aan siinayaa kelmadahooda iyaguna aan kusoo dhaweynayaa garabkii haweenka oo halkani ka muuqda halka horta waxaa iga muuqda nin aad iyo aad u miisaan leh waa halbowlaha xisbiga kulmiye Mahdi Faarax. waxaan kusoo dhaweynayaa hadda sidaad aragtaan halkan waxaan usoo gudagalay waa qaybtii garabka haweenka xisbigii ucid oo isu bedelay xisbiga kulmiye. gudoomiye Fati maxaad halkan ka dhiibanaysaa kelmadaada anigoo ku siinaya. weynta kulmiye ee maanta shirka nagu soo casuuntay ayla aad baad mahadsantiin anagoo ahayn garabka Jamaal Cali Xuseen xisbiga cadaalad iyo daryeelka maanta ku soo biiray xisbiga kulmiye waxaan rajeynayaa inaan dardar cusub iyo kaalmo wanaagsan halkan ka gelin doono waxaan leeyahay aad baad mahadsantiin wixii laanta kulmiye halkan ka dhisan waxaan rajeynayaa iyaguna inay gacmo furan nagu soo dhaweyn doonaan wada shaqayn fiican waxaan rajeynayaa inay dhex mari doonto. aad iyo aad baad umahadsan tahay gudoomiye Fati oo ah gudoomiyaha garabka ucid oo haddana noqotay gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga kulmiye laanta Denmark. Anisa oo ah iyaduna qasnajigi aad iyo aad baan ku soo dhaweynayaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أطبع مسلامة مدى الشرف بدن اللي لقوسو متقاضي تيونا صو متقاضي كرب حسب القومية بهوين حسب القومية أنا بقى كربكي جمال علي حسين حسبي بعد أنا ما تقول بيرنا سر رسمي أبو بيرنا حسب القومية نقولنا كم بدنا نقولنا كرب كهوين كحسب القومية أطبع مقطع حسنة وحنا نقولنا هاي سولوين تونا سن إنه كأمها فرنا نقول سولوين هذا تهين القومية وحنا هاي أنا قلنا إن شاء الله ودسقين ونحسن أيام بدنا شقين دونا ويفرح إن شاء الله. aad iyo aad baad umahadsantahay Anisa Ismaaciil. Farxiya Shariif Ifraax Shariif. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا وحان halkan ka salaamaya dhammaan bahweynta xisbiga kulmiye waxaan leeyahay sida qiimaha badan ee aad noo soo dhaweyseen aad baad ugu mahadsantiin haddaanu nahay garabkii xisbiga ucid ee dumarka ee Denmark. السلام عليكم. aad iyo aad baad umahadsantahay Ifraax Shariif ayaa taasina hadda waxaan siinayaa xoghayaha xisbiga kulmiye laanta Denmark garabka haweenka Ifraax Ismaaciil ku soo dhawow. waad mahadsantahay Sadiq waxaan ku leeyahay in waxaan ilaahay ka rajeynayaa in si fiican ay noogu dhacdo shirku hadii ilaahay ka dhigo si fiican waan u wada shaqeynaynaa halaha lagu soo biiray iyagana marka waad mahadsantahay. aad iyo aad baa mahadsantiin waxaa halkaasi noogu soo gabagaboobay oo aad arkaysaan waxa weeyaan waa guddigii laanta kulmiye ee dalka Denmark oo maanta iclaamiyay shirweyne la isugu iman doono 21 bishan iyadoo oo garabkii haweenka ee u cidnay toos u noqdeen xisbiga kulmiye. waxaan siinayaa kelmadaada ku soo dhawow walaalo adiguna anoo ku siinaya kelmadaada magacaaga. magacayga waa Saana Kasaadan. ayo walaalo waxaan maanta ku faraxsanahay shirweynaha isugu nimid ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inooga dhigo ku horumar gaadha oo aynu ku kifacno waddankeena uu horumar ku gaadho. aad iyo aad baad mahadsan tahay saar waxay ka mid tahay waa garabkii haweenka laanta kulmiye aad baad mahadsan tahay. haddaba waxaan filayaa shirkii intaas uu soo gabagaboobay waxaana iclaamiyeen shirweyne la isugu iman doono 21 bisha intaynu dib ugu kulmi doono sanadka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.